weli ma ka fekartay kala duwanaanshaha udhexeeya labada wakaaladood ee waddanka maraykanka u qaabilsan dhinaca sirdoonka waa wakaaladaha magacyadooda loo soo gaabiyo f b i iyo c i a haddii ay sidaas tahay ka bogo muuqaalkan si aad u kororhsato xogo ku saabsan wakaaladahaas xuruufta wakaalada f b i waxaay u taagan yihiin macno ahaan rugta baadhista ee heer federaal wakaaladan oo la asaasay sanadkii kun sagaal boqol iyo sideeddii waxa ay ku taallaa gudaha magaalada caasimada ah ee washington d c sidoo kale waxa ay xarumo ku leedahay magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan wadanka mareykanka halka ay inka badan saddex boqol iyo lixdan xarumood oo kalena ay ku leedahay guud ahaan gobolada muhimka ah ee maraykanka inka badan lixdan xarumood oo kalena waxaay ku leedahay qunsuliyadaha iyo safaaradaha mareykanka ay ku leeyihiin dalalka caalamku ujeedada ugu muhiimsan ee wakaaladani waa ilaalinta iyo difaaca guud ahaan kontonka gobol ee maraykanka waxa ay wakaaladani si gaar ah ugu xil saaran tahay ka hortagga weerarada hargagixisada ah sidoo kale waxa ay mas-uul ka tahay ka hortagga basaasiinta iyo xuuraanka warbaahinta shisheeyaha ka hortagka weerarada elektroniga ah kahortagga kooxaha dembiyada ka fuliya gudaha maraykanka iyo sidoo kale ka hortagka dembiyada ay ka mid ka yihiin laaluushka iyo maydhista lacagaha wakaalada labaad ee sirdoonka mareykanka oo xuruuf ahaan u taagan c i a macnaahaana noqoneysaa hay-adda sirdoonka ee gudaha mareykanka waxaa la asaasay sanadkii kun sagaal boqol iyo toddobiyo afartankii waxaanay xarunteedu ku taallaa duleedka magaalada caasimada ah ee washington d si. c badka dhismaha wakaaladani ku fadhiyaana waxa lagu qiyaasay boqol iyo shan iyo labaatan kun oo mitir oo labajibaaran oo u dhiganta boqol-iyo shan iyo labaatan kilomitir oo labajibaaran oo ani amnigeeda aada loo sugay sidoo kale waxa ay leedahay miisaaniyada ugu badan ee laamaha sirdoonka maraykanka وكالا داني وحا اي سيقارا وغو ساران تهي حوران كاورارك اي آل ده عصرقا اه سيدا براها بلشدا سيدا كالا وحا اي مسول تهي صورين تا معلومات كا ايه حكومة ده ششايا شركة ده ايا شخصيات كا وغو دنباين لبادان وكالا دود وحا اي كو كالا f b i waxa ay mas-uul ka tahay ilaalinta dhulka maraykanka ee khatar kasta oo gudaha ah halka c i a ay mas-uul ka tahay ilaalinta dhulka maraykanka ee khatar kasta oo dibadda ah